وجهاله ان فرينا ان اي كسو بخيان عاشورته كلا وريجينتا ليسمدا ودمرستا مددا كبلامانيسا 9 كبشا الى 18 كبشا بدي كسو بخين ويده مددا 10 كعشا waxaa laga qaadanaya talaabo sharci ah oo waafaqsan gaadiidkoodana waa la dhigi doonaa maamulaha ashuuraha bariga magaala ganacsiyeedka degmada Tuguj Cabdi Aziz Ahmed Arab oo weheliyo taliyaha ciidanka ilaalada ashuuraha laba xidigle Shamsuddin Cabdi Xasan ayaa maanta hawlgalka ololaha ururinta ashuuraha ka bilaabay magaala ganacsiyeedka degmada Tuguj ay ugu fulinaya amarkii go'aanka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliland ayaa maanta gudaha magaalada ganacsiyeedka degmada Tuguj ay sidoo kale barkaan taroolka bariga magaalada ganacsiyeedka degmada Tuguj waxay ka bilaabeen ololaha ashuur ururinta gaadiidka liisamada iyo sidoo kale kala wareejinada waxaana intii hawlgalka ay socdeen midu baadhiyeen gaadiidka kala duwan ee iska kala gooshaya magaalada ganacsiyeedka degmada Tuguj iyo sidoo kale caasimadda geyga Soomaaliland ee Hargeysa ololahan lagu ururinayo ashuurtan waxa uu qayb ka yahay horumarinta ashuuraha ee Soomaaliland iyo dadaalada wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ay ugu jeedo sidii bulshada reer Soomaaliland ay u bixin lahaayeen cashuurta gaadiidka ee ku waajibtay hawlgalkan ugu bixiyay warbaahinta maamulaha kasta ka cashuuraha bariga Cabdi Aziz iyo sidoo kale taliyaha ilaalada cashuuraha Shamsuddin warbaahinta kula hadlay xafiiska cashuuraha bariga ee magaalada ganacsiyeedka degmada Tuguj iyo bulshada reer Wajaale ee gaadiidka ugu baaqay in muddo 10 cisho ah ay gaadiidleyda iska soo bixiyaan cashuuraha ku waajibay ee liisamada wada marista iyo sidoo kale kala wareejinada waxaana ay yiraahdeen annagoo dardar gelinayna isla markaana fulinayna amarkii ka soo baxay wasaaradda horumarinta maaliyadda ee uu shalay ku dhawaaqay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda isla markaana uu weheliyay agaasimaha waaxda cashuuraha bariga kaasoo ku saabsanaa ololaha cashuur ururinta gaadiidka isamada kala wareejinta taas oo laga duulayo amarkii wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaanu bulshada ku dhaqan ee gaadiidleyda wajahale aan farayna in ay ku soo bixiyaan cashuurta kala wareejinta liisamada wadamarista muddada ka bilaabanaysa 9 bisha ilaa 18 bisha muddada 10 cisha waxaanu faraynaa inay si iskood ah cashuurta iskaga soo bixiyaan wixii dokumentiya ay gacantoodana ku haystaan isla markaana ay u diyaar yihiin xafiisyada wasaaradda horumarinta maaliyadda qaybta waaxda cashuuraha bariga ee wajahale ay diyaar ugu tahay labada kontrool ee magaalada ka laga soo galo iyo ka laga baxo isla markaana uu xafiisku shaqeynayo marka waxaanu bulshada faraynaa inta aanay waqtigaas loo qabtay ee 10 cisha ay iyagu si iskooda cashuurta u soo bixiyaan marka isla markaana 10 cisha hadii ay dhaafto wasaaradda maaliyadda iyagoo kaashanaysa laamaha dawladda ee shaqada ku leh sida uraha ciidanka ilaalada cashuuraha nabadgelyada wadooyinka waxa ay amar buuxa u qabaan in ay sharciga waafajiyaan sharcigana ku guutaan ciddii aan sharciga fulin amarradana aan qaadan maanta oo ay tahay 9 bishii 10-aad waxaanu si toosa magaalada Tuguj uga bilownay annagoo oo fulinayna amarkii wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay shalay ku dhawaaqday annaga iyo laanta ilaalada cashuuruhu iyo laanta taraafikadu waxaan maanta si toosa uga bilownay ololihii cashuuraha ee wadamarista gaadiidka liisamada iyo kala wareejinta maanta way taariikhdu tahay bishii 10-aad 9-kii 2023 waxaan ka bilownay degmada ganacsiyeedka Wajaale ama magaalada xuduudeedka degmada Wajaale ololaha cashuur ururinta ee iclaamisay wasaaradda maaliyadda iyo taliyaha qaybta ilaalinta cashuuraha Soomaaliland waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Wajaale ama gaadiidleyda Wajaale ka baxa inay kusoo bixiyaan cashuurtii ku waajibtay weliba cashuurtii ku baaqatay oo cashuurta wadamarista cashuurta liisamada iyo cashuurta kala wareejinta muddada loo iclaamiyey oo ah muddo 10 cisho ah ciddii kusoo bixin weyday muddada 10 cisho ah waxaa laga qaadanaya talaabo sharciga waafaqsan gaadiidkoodana waa la dhigi doonaa.